magaalada muqdisho waxaa galabta lagu aasay allah u naxariista ee sheekh nuur baaruud gurxan oo xalay halka ku geeriyooday waxaana sheekh nuur uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka iyo afhayeenka hay-adda culimmada soomaaliyeed xalay ayuu ku geeriyooday sheekhu cisbitaalka martini waxaana la sheegay inuu u geeriyooday cudurka coronaviruska haddaba si aanu wax uga ogaano taariikhda marxuumka ayaanu khadka telefoonka ee muqdisho waxaanu kula xiriirnay sheekh bashiir axmed salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimmada soomaaliyeed nuur baaruud culimada soomaaliyeed oo canka ayuu kamid ahaa culimada kasoo jeeda deegaanka soomaaliyeed soomaali galbeed loo yaqaano ayuu sheekhu ahaa yaraantiisi buu halkaas kasoo tegay xamar soomaali ayuu yimid si qur-aan iyo diinta ayuu bartay intuu yaraa macaahidii diiniga ahayd ayuu wax ka dhigtay sheekhu sidoo kale sheekhu xalaqaadkii diinta lagu baran jiray ayuu ka bartay macaahidii diiniga ahayd sida maxda tabaamun alislaami la oran jiray buu sheekhu wax ka bartay iyo culimmadii markaa joogtay magaalada muqdisho sheekhu isagoo ayuu indhabeelay laakiin qalbigiisa ilaahay u nuuriyey oo xifdiga qur-aanka iyo diintaba isagoo aan aragga aan lahayn ayuu sheekhu u bartay marka sheekhu laga soo bilaa waqtigaas ilaa uu geeriyooday halgan diimeed iyo ummadda waxtarkeeda ayuu ku mashquulsanaa oo caan buu ka ahaa dibaatameyadiina dacwadii iyo dadaalkii diinta loogu jiray oo dowladii kacaanka iyo dadka culimmada ahaa ay soo hor yimaadeen ayuu sheekhu uu kamid ahaa dadkii la xiray oo kacaanku xiray ayuu ku jiray sheekhu dibaatameyadii sheekh imise caruur iyo xaas buu ifka kaga tegay sheekhu xaasas iyo dhowr caruur ayuu ka tegay oo ilmo waaweyn u badan oo manaqaad ah oo waxbartay oo qaarkood shaqaalo dowladeed ay yihiin sheekhana waa garanaysa wiil uu dhalay qolooyinka dadka dila ayaa dilay ayagoo dee ka argoosanaya taqriiban labo sano kormeelahaasay ahayd sheekha laftiisa dhowr jeer baa la sigay oo qolooyinkaasi hoteeladii ay soo wareegi jireen ayay sheekha ugu soo galeen sida hoteelka saxafi iyo meelahaas laakiin ilaahayba ka badbaadiyay subxaana watacaala sheekhu ninkaas dadaalka dee ku jira isagoo macduur ah oo inala haddana u baryarahaya qitada noocaas oo kale ayuu ahaa sheekhu allahu naxariisto naxariisti janno alleha ka waraabiye sheekh nuur baaruud bal shaqsiyadiisa haddii aad u sharaxdo dadka aan aqoon u lahayn maxay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu xasuusan doono walaa sheekhda shaksiyadiisu shaksiyad cajiib ayay ahayd allaha naxariisto isagoo araggala ayuu sheekhu diinta cilmigeeda iyo ku dadaalkeeda ilaahay u furay sheekhu adadeeg iyo adkaysi iyo geesinimo ayuu runtii caan ku ahaa isagoo qofkaas macduurka ah oo araggala ah sida aan kuu sheegana dowladda kacaanka oo la garanayo sida xalkeedu ahaa ayuu sheekhu dadkii u babacdhigay oo in uu diinta fidinteeda loo xiro ayuu sheekhu u gaaray sidoo kale sheekhu nin wuxuu ahaa runtii dad la dhaqan iyo dabeecad fiican leh oo dad soo dhoweyn leh sheekhu nin gacan furan oo saaxiibadiisi ka warqaba ayuu ahaa oo dadka la shaqeeya oo aad ugu nugul u dhimriya ayuu runtii sheekhu ahaa oo nin mararka qaarku xataa kaftamo oo kaftan fiican lahoo dadka la dhaqmaa ay aada u jeclaystaan ayuu sheekhu ahaa sheekh waxaa lagu yaqaanaa inuu ahaa nin geesi ah oo aan gamban oo mawaaqiftiisu caddahay oo hadalkiisu cad yahay oo waxyaalaha diinta iyo dalka iyo dadkaba anfacaya ku dhiiran dadkana u sheega ayuu ahaa sheekh waxaa lagu yaqaanay inuu xataa dadka mas-uuliyiinta iyo hadalka uusan kala damban jirin oo waxa runta uu sheegi jirin wuxuu kaloo ahaa raggii nala asaasay hay-adda culimada soomaaliyeed oo inaan ka hornimaadno ama ummadda ka wacyigelino fikirkan tadarufka ah oo diinta tafsiirka khadla ka bixinaya afhayeenka iyo ku-xigeenka hay-adda culimada soomaaliyeed ayuu ahaa sheekh bashiir axmed salaad ayuu ahaa oo ka waramayay shaksiyadda allahu naxariistay sheekh nuur baaruud oo xalay magaalada muqdisho ku geeriyooday maantana halka lagu aasay